maxay <muchay> kaga fiican yihiin hablaha marooko dumarka soomaalida oo ay wakhtigan xaadirka ah raggu ku doorteen maxay se si, hablaha soomaalida ku wanaagsan yihiin oo aanay ku wanaagsanayn dumarka marokaanka ah ee wakhtigan xaadirka ah ragga soomaalidu u tafaxayteen dhaqaale yar oo lagu caruusanayo diin iyo dibicsanaan ayay ragga soomaaliyeed sheegeen inay ku calmadeen hablaha marokaanka balse marka dabagaliya baaris lagu sameeyo hablaha marokaanka ahi maxay in leeyihiin oo ay dumarka soomaalidu kaga fiican yihiin guurka ay ragga soomaalidu u gabraaranayaan waddanka marocko oo si weyn hadalhayn uga dhaliyey soomaalida dhexdeeda ayaynu warbixinteenna kusoo koobaynaa maalmihii ugu dambaysay waxaa warbaahinta soomaalida lagu arkaayey rag sahan ah iyo kuwa guur doona oo kusii durduraaya wadanka morocko halkaasi oo lagu sheegay habla jaban diin iyo dibicsanaan leh kuwaasi oo doonaya rag soomaaliya inay guursadaan dhacdada tani ayaa aya si hablaha geeyaandoonka ah ee soomaalida ah aada uga cadhaysiisay kuwaasi oo baraha bulshada si si ah si la ay ku wadaagayeen dareenkooda dumarka soomaalida ayay raggu aad ugu dhaliilayaan inay guurkii ka dhigeen iib iyo ganacsi kuwaasi oo dhaqaale fara badani uu kaga baxayo inanka doono inuu inaan caruusto taasi oo jacaylkii iyo kalgacalkiiba la laabay wakhtigan xaadirka abbuuggiisa guurka kadib ragga soomaalida ah ayaa waxa ay cabaatinkooda ku dareen in ninka dhiigbax ku bilaabmaayo dhinaca dhaqaalaha ahi maadaama habluhu aanay dhaqmaatin u socon hase yeeshee ay doonayaan dhaldhalaalka dunida iyo ninku markaasi waxa uu haysto raggii haddaba si uun iinta u lahaa ama dhaqaale xumadu ay haysay ayaa wakhtigan xaadirka asuuq jabani uga furmay waddanka moroko halkaasi oo ay ka helayaan hablo romaantiga jaban oo diinleh hase yeeshee hablaha soomaalida ayaa iyaguna waxa ay ku andacoonayaan in ragga soomaalidaah ay awalba dhib ku hayeen maadaamu aanay dhaqaale buuranna bixin jirin sida oo kale howlaha qaarkoodna aanay kuba wanaagsanayn ragga soomaalida ah oo ay sheegeen inay yihiin rag dhuudhuuban oo aan danaynin dumarka romaantigana waxba ka aqoon ayaa habluhu waxay intaasi ku dareen raggii quruxda badnaa ah ee soomaaliyeed inay joogaan oo aanay marooko dumar u raadsanayn hase yeeshee intii iinta lahaydamase dhaqaale yaraantu ay haysay ee aan goosan karaynin gabadh gaari ah oo soomaaliyeed ay iska xaadiriyeen wadanka maroko oo halkaasi ka doonteen dumar ajinabiga hablaha morocko laga guursanayo oo xaqiiqadooda ay soo raadisay warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay soo ogaatay dhowr arrimood waxaana koow ka ah inay hablahaasi yihiin hablo ku fashilmay nolosha oo guul ka gaari waayey kuwaasi oo niyadja badani uu soo wajahay kadib markii ay laba arrimood la soo gudboonaadeen halka ay qaarka kalena sharaftooda uu dhaawac soo gaadhay kadibna ay sidaasi kaga jadeer wacdeen reerahoodii hablaha kan oo ay xafiisyo u furan yihiin ayaa waxa jira dumar dillaaliin ah oo ku soo xidha ragga doonaya ee ajnebiga ah waxayna u muuqataa inay yihiin kuwa ka waayay biic iyo guur waddanka ay u dhasheen ee morocko hase yeeshee loo suuq iyo biici geynaayo waddamada dalka dabaddiisa ah oo dhulka soomaaliduna uu ka mid yahay si kastooy ahaataba ragga soomaaliyeed ayaa se hablahaasi aad u ammaanaya arrimaha kale ee ay ku wanaagsan yihiin sida ay raggii guursaday sheegeen ayaa waxa ka mid a in dhaqaale badani aanu ku baxayn hablahan guurkooda oo ay dhinaca jeebka u wanaagsan yihiin sida oo kalena biil badan aanay u baahnayn hablaha kan ayaa haddii aad la guursato aan ka hadlaynin oo diinta islaamka ay ku weyntahay halka dumarka soomaaliyeed ay masayraan sida oo kalena aanay iminka ogolayn gabarh soomaaliyeed in gabarh kale lala guursado intaasi waxa dheer bay idhaahdeen in gabadhu ku sugayso haddii aad ka maqan tahay toban sannadood oo aanay nin kale guursanayn amase muranidi soo dhexgelin waxaana ay ku qiyaaseen raalliyooyinkii wakhtigan xaadirka ah adduunka laga doonayay inay yihiin raggii waddadaasi maray waxaana kusii qulqulaya kumanaan ka mid a ragga soomaaliyeed waddanka marocco kuwaasi oo doonaya hablahaasi inay soo guursadaan hase yeeshee hablaha soomaaliyeed ayaa arrintaasi aad uga fool madow iyada oo meelaha qaarkoodna tallaabooyin la qaaday oo qoysas cusub la sameeyey kuwaasi oo dhaqaale badani aanu ku bixin arrintani ayaa ragga soomaalida ah dhinacyo badan faa'iido uga leh marka loo eego dumarkii qaaliga ahaa iyo guurkii ganacsiga ka noqday deegaamada soomaalida kaasi oo wakhtigan xaadirka ah ay u muuqato inay wax badani iska beddelayaan halka ay habluhuna ku doodayaan ninkii aanay jeebkiisa waxba ku jirin ayuunbaa marooko ka doontay gabadho guursad